kani waa kaygii challenge-kan waxaan uga jeednaa kani waa calankaygii gobolada Soomaaliland fariintaan u direynaa waxay tahay in sida quruxda badan leh in isku abaabulay ay isku abaabulaan waliba ay ku soo galaan goobaha quruxda badan leh sawirada calankeena qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ku xardhan mid ku galasiro gushadne kunta hoosayo gudkan kala socda garabiyo xigaal gacalay gudago dibax kikaniyo kii galaday ogaahalkani waa magaalada Boorama. Magaalada Boorama mar walba waxay jeceshahay in ay xusto calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inay weyneyso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inay kor u qaado calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Fariinta aan gobolada Soomaaliland u direynaa waxa weeyaan kani waa calankaygii. Calankan ayaan anagu leenahay. Sababta aan kani waa kaygii aan ku leeyahay, calankan ayaan anagu leenahay. Calankan ayaan anagu ku dhaarnaa. Calankii ku qiri waayay waa cadceed u qiri waayay. Waa ciidnin kugu daalay ciilin waayay tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay ciilin waayay tamarteeda. jecla inaan kelmad dhiirigelina u diro dhalinyaradan iga dambeysa sida quruxda badan isku abaabushay iyagoo u diraya fariin dhammaanba gobolada Soomaaliland. Fariinta ay dirayaanna aanay ahayn jiritaankooga iyo inay aanay fariintoodu ahayn inay cid u caddeeyaan jiritaankooga, laakiin ay tahay inay tusaan inay meel weyn kaga jiraan calankan iyo dalkanba. Gobolka Awdal aan joogno Soomaaliland waa barti laga aasaasay, waa barti aan cid ugu horeynin. gobolka Awdal gaar ahaan degmada Boorama waxaa lagu aasaasay 93-gii xaggii lagu yeegleelay heesta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xaggii lagu sameeyey iyo ciddii samaysayba. Intuba reer Awdal baa hoggaankiisii iyo mahadhadiisii wanaageedada dusha u ridatay looga biqimaayo gobolka Awdal iyo degmada Boorama in macaragtay qarankan dad aan maxaan ku dhaa lagu xuuxiyo dad kale leeyahay, laakiin inagu qarankan baan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. In dhalinyartin sababushay waan ugu mahadnaqayaa sida dareenka wadanimada maxaan ku dhaa isku abaabulay inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oo shaa adoonsiga la degay soo